wasiirka wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Salebaan Ciise Axmed Xagle Tuusiye ayaa maanta ka hambabaxay gegida diyaaradaha caalamiga ah ee berbera isagoo ku sii jeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo uu kaga qayb gelayo isaga iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayaa shirar ay la yeelanayaan deeqbixiyaasha caafimaadka Soomaaliland. Wasiirka oo ka hadlaya ujeeddada socdaalkiisa ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii: waxaanu gaarinaa dal ka dhigo wafdi aan hogaaminayo, waan nahay oo u socda shir inay kaga soo qayb galaan magaalada Nairobi. Shirkaasoo ah laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan la kulmaynaa wadamada deeq bixiyayaasha, ay ka mid tahay UK, Sweden, Australia. Qaybta labaadna waxaan ka qayb gelaynaa cilmi baaris ku saabsan daraasad lagu sameynayo dhimashada hooyada si loo ogaado. Taasna waxaan iska kaashanay jaamacadda Aberdeen ee Scotland, dowladda UK, WHO iyo dowladda Somaliland. Daraasadaasoo kolliba waqti socon doonta, natiijadeeduna ay kolli dhow sano kadib soo bixi doonto. Wasiirka waxaa halkaasi kusii sagootiyey siduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Doctor Cabdiraxiin Cabdilaahi oo isaguna wasiirka kusoo dhaweeyey gobolka Saaxil islamarkaana u rajeeyey socdaalkiisu inuu guul kusoo dhammaado. Sidoo kalena waxaa wehelinayay siduwaha sarkaal ka tirsan caafimaadka gobolka Saaxil Cabdiqaadir Bakri iyo xubno kale. Waa socdaalkii u horeeyey ee wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland uga ambabaxo dalka dabadiisa tan iyo intii loo magacaabay wasaaraddaasi. Cabdikariim Saciid Saalax, Hoon Cable TV, Berbera.